waxaynu eegi doonaa su-aasha u dambaysa ee guud ahaan barnaamijka oo dhinacani macnaha su-aashada saddexaad una dambaysa. Su-aashu waxay ku leedahay najmay, birtii ugu horreysay ee insaanku adeegsaday waxay ahayd nuxaasta. Dalkee ayaa looga hor isticmaalay nuxaasta? Kuwa celiyo, birtii ugu horreysay ee insaanku adeegsaday waxay ahayd nuxaasta. Dalkee ayaa looga hor isticmaalay nuxaasta? Wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya. Su-aashan kugu celiyo, birtii ugu horreysay ee insaanku adeegsaday waxay ahayd nuxaasta. Dalkee ayaa looga hor isticmaalay nuxaasta? Griega. Griega. Waqtiga ayaa dhacay. Su-aashaas waxay ahayd birtii ugu horreysay ee insaanku adeegsaday waxay ahayd nuxaasta. Dalkee ayaa looga hor isticmaalay nuxaasta? Su-aashaas ma ay saxin najmiye. Waxaan u gudbin doonaa nimco si ay uga faa'iidaysato. Nimco, waad maqlaysay su-aasha, waana kugu celinayaa. Birtii ugu horreysay ee insaanku adeegsaday waxay ahayd nuxaasta. Dalkee ayaa looga hor isticmaalay nuxaasta? Dalkii birtii ugu horreysay ee insaanku adeegsaday waxay ahayd nuxaasta. Dalkee ayaa looga hor isticmaalay nuxaasta? Waddan ka mid ah wadamada carabta. Waxaan isku dayo. Ciraaq. Waqtiga ayaa dhacay. Su-aashu ahayd iyo su-aashii u dambeysay ee barnaamijka waxay ahayd birtii ugu horreysay ee insaanku adeegsaday waxay ahayd nuxaasta. Dalkee ayaa looga hor isticmaalay nuxaasta? Su-aashaas najmo ma ay saxin, sidoo kale nimcana kamay faa'iideen. Waxaa looga hor isticmaalay dalka Masar. Su-aashu waxay ku leedahay nimco, si fiican u dhegayso. Kallaxiiba baan leeyahiyo laabta xunshada ee la xawsiga xigtada lay gashiyo libiqsigaan eeday. Meeri sidaasi waxay ku jireen maasa caanah oo ka hadlaysa abaalka dhaca. Yaa tiriyey maasadaas? Bismillah. Waxaa tiriyey Cabdiidan Faarax. Cabdiidan Faarax, ilaa hadda waqtiga waad haysataa. Kallaxiiba baan leeyahiyo laabta xunshada ee la xawsiga xigtada lay gashiyo libiqsigaan eeday. Meeri sidaasi waxay ku jiraan maasa caanah oo ka hadlaysa abaalka dhaca. Yaa tiriyey maasadaas? Cabdiidan Faarax. Cabdiidan Faarax tiri. Waqtiga waad haysanaysaa. Dadku waad kastay waqtigan ka warsugi doonaa. Waqtigu waa u dhacay. Su-aashu waxay ahayd kallaxiiba baan leeyahiyo laabta xunshada ee la xawsiga xigtada lay gashiyo libiqsigaan eeday. Meeri sidaasi waxay ku jireen maasa caanah oo ka hadlaysa abaalka dhaca. Yaa tiriyey maasadaas? Su-aashaas ma ay saxin nimco. Waxaan u gudbin doonaa najma si ay uga faa'iidaysato. Najmay, waad maqlaysay, waana kugu celinayaa. Waxay ku leedahay maasadu, kallaxiiba baan leeyahiyo laabta xunshada ee la xawsiga xigtada lay gashiyo libiqsigaan eeday. Meeri sidaasi waxay ku jiraan maasa caanah oo ka hadlaysa abaalka dhaca. Yaa tiriyey maasadaas? Bismillah. Hadaan isku dayo, waxaa tiriyey Maxamed Nuur Fadal. Maxamed Nuur Fadal. Waad ku adkaysanaysaa? Waqtigan ka warsugi doonaa, maadaama aad qaadsatay inaad ku adkaysato. Su-aashaas oo ahayd su-aashii kuwaad ee qaybta labaad ee tartanka, oo ahayd maasadaas caanka ah ee abaalka dhaca ka hadlaysay, abwaanka tiriyey waa Maxamed Nuur Fadal. Sidaas ayaan su-aashaas faa'iidada ay ka heshay Najmaan Maxamed oo degmada ka tirsan dugsiga sare ee Cali. Dhamaystihiin guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nagaga idil barnaamijkeeni horyaalka aqoonta xalqadii 14aad ee barnaamijka. Najma Maxamed Warsame ayaa noqotay guulistaha xalqadan. Dhowaana waan gudoosin doonaa abaalmaritaan ugu talagalay barnaamijka. Labadeetan iskugu imanayno anigii asxaabtaydu, waxaan idinkaga tegayaa ka hor xalqada 15aad ee barnaamijka horyaalka aqoonta. Sidaas iyo rabadaan kariim iyo nabadgelyo.